kamid ah oo khaasatan ku nool degmada Baarreera. Halkan ayaa waxaan ka soo joodinayaa wax yar oo gabay ah oo ku saabsan gulmiga Kenya ee nagu haysa iyo go'aanka anaga aan maaganahay. Waxaan baraarujinayaa dadka ku nool gobolka Gedo ee Soomaaliya dhammaan, heegadow gadoodo gumacay rasaasrido gantaalada Cabaysto, kowtiga Wajeeriyo, Gaarsi Madeira, gobolkii Maqnaanjiri hadeer gacanta soo dhiga, gudbiya gaalka Kaana, hooyadii Mukaambada jalwada geela raacsada. Horaaniyo u diiga oo rabaa inaan halgaadaayo horimay horismeeda Kenya rabaa inaan hujumaayo. Horaaniyo u diiga rabaa inaan halgaadaayo horismeeda Kenya rabaa inaan hujumaayo. Ingiriiska heeriyada markuu hooray dhabarkeenna hayanimo markaad qaayibto helayga kuu yaalay horumar iyo barwaaqida intaan hananay guusheennay inaan weliba haraqaad ahayn huriya taariikhda. Huriya taariikhda afka raasta meero iyo dadkaa inay isugu joogo Soomaalida aboon iyo intii horumo loo gaaro dad adkaysi badan baa nahoon iibla geyn karin. Dad adkaysi badan baa nahoon iibla geyn karin inkastoo dagaalkii ahliga ududdhexaad waayey aarkii duqoodaa waxra kuma abraaraan. Asal hore halkuu mari jiray yuu faraqu aadaayo asadkii farmaajo mar kale uurtii mali joogo oo masooraha dhuntiyo inay isdhiib baagan orayna iyo udhiingaba midnaba maagistaagaan orayna iyo udhiingaba midnaba maagistaagaan. Waxaan sheegayaa sanadkii 1977 aniga sanadka aan dhashay looma ayna mahan jirin Kenya. Waxaan sheegayaa inaan la dhaladnay dadka wadeer ay ku xansoodeen gaalada inaan la dhaladnay oo aan la hilmaamin. Waxaan sheegahayaa inaan diyaar u ahay inaan busiya ku dhinto anigoo dadka Soomaaliyeed naftayda iyo maalkooda iyo sharaftooda cabigooda difaacahayo. Aad baan u mahadsantahay. sidaaba u qabsada intii yani idinka dhaadhici lahay Kenya kaaba weynay waaniya kasbeeyey ma inaan kadeed iyo kurba aan ku gelinaad maa keensanaysaa kaydkii aan lahayn iyo kalluunkii baddeennii koris baad u qaaday haddaad keenay aad oran kuu kaadin mayne wale waan ku kala jari afrikaanu kuwahay wahankaan nahaa iyo walbahaarka nagu jiro weerar noogu qaaday dadkii aan isweyno naga goostay waa hore walaalaheenna waan heli warmahay afaysani ruuxii warbaahini u fadhiya wargeysyada ayaa weeda gaarsiin warmahay afaysani waxaan nahay raggada iyo gobollada ku nooloo ummadda aad gumaadeen gocashoodoodii hayso ciligaan muraan nahay gaabsanayna weligeen waa si aan ku goobna guryaheennii diidnay bal go'aansa hadalkaa halkii aad gelaysiyo goobtaada sii xiro gada waad ka guuye walaalaheenna garabka gankaagay xidayaan rasaas inay ku gooyaan intay goori goortahay warba-aanka sii gaar gobollada dhammaan iyo goobaheen ka guure goobaheenna ka guuro warba-aansa hadalka Kenya ayaan la hadlayaa intaas ayaan ku soo gabagabeeyey waxaan leeyahay waan ku darsanayaa dadka ka hadlaya waxyaalaha aan micnaha lahayn oo kale oo waxaan rabaa inay micnaha ay fiiriyaan waxyaalaha gada ka jiro gada waxaa ka jira dad baa lagu xasuuqaa ilmo yayar ahaa la dilay oo waxba aan galabsanin waxaan annaga aan rabna waxaas ayaan ka diidiinaynaa dad baa waxay ka hadlayaan siyaasiin iyo baalkiiga waxay ka hadlayaan
waxyaalo oo simple oo waxyaalo aan dhib aan lahayn bay ka hadlayaan, may arkaan dadka lagu laynayo maxay ahayd gado walaalaha oo waxba aanan galabsan oo lagu laynahay. Waxaan waxyaalaha in yarka qusriga aan lahayn buu ka hadlaan. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Fiiraha loo yeesho ummadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وربار ديري ومان تشعور طالب مجيي أوقو أنصدين إسكا عليان هوري بليد كينيا كينيا وحين نغطي عدو صوماليا وحين نغطي عدو قبل كنقدو وحين مان والبحر صغلام بريم قيدة يددك شعب حولها النقل ليسا ددك النقل ليسا ومدو القادر إنه ويسكع لنا إنه كينيا يسكع لنا صوت يارو مني كينيا ويسكع لنا ويسكع لنكرنا وحان وشي يا ددك الدبات نلفكوه كينيا لا صعب oo aysan meel geyn doonin, meelna aysan geynayn inay isaga haraan, dadkooda la leenahay inay fiiriyaan, dunyadooda la leenahay inay fiiriyaan, in ay dagaalka Kenya qayb ka noqdaan, in ay iska celiyaan Kenya. Waan iska wada celinno Kenya, waa iska celinaynaa, waan iska celin karnaa. Waxaa weeye Kenya ciidamada AMISOM bay noo soo raacday, sharciga AMISOM dalka ay kusoo gashay waxay nooga faa'iidaysatay dalka Soomaaliya soo gelitaankii soo gashay. Waxay bilowday iyadoo ku marmarsiyeynaysa Al-Shabaab in ay layso dadkii shacabka ahaa, in ay layso aqoonyahankii, in ay layso ganacsatadii, in ay layso haweenkii, in ay layso caruurtii, in aysan waxba u kala aaba yeelin. Taas iyadaa waan aragnay in ay burburiso meelihii warisgaarsiinta, xarumihii warisgaarsiinta inay burburiso, iyadoo xag ganacsi ka duuleysa oo Safaricom rabta dalka Soomaaliya in looga hadlo in ay burburiso xarumihii Hormuud. Waxaas ayagoo dhan waan aragnaa, uma dulqaadanayna mana u dulqaadan doono, waan iska celinaynaa. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay gacan naga siiso. Iska celinta Kenya haddii aan nahay gobolka Gedo ma noqon doonto gobolka Gedo. Qudusta iyo maal walba kusoo duulaysay ma noqon doonto. Waa iska celinaa, Nairobi aan nagu tegaynaa. Diyaar buu nahay Kenya inaan iska celina, diyaar buu nahay Kenya inaan iska celina. Waa qaadanay maamulka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan salaamayaa dhammaan madaxda socodka, hooyooyinka, dhallinyarada, ururada bulshada oo idil ay isugu timid bannaanbaxaan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan leeyahay Kenya ha dhacdo, Kenya ha dhacdo, Kenya ha dhacdo, Uhuru ha dhaco, Uhuru ha dhaco, Uhuru ha dhacdo, AMISOM ha dhacdo. Waxaan idiin sheegayaa Kenya waa cadowga Soomaaliya. Cid walbana waa aragtaa, cid walbana waa aragtaa, khaasatan waa cadowga gobolka Gedo. Waxaan Soomaali u sheegayaa, waxaan Soomaali u sheegayaa, waxay carqaladaynaysaa wax kasta oo Soomaaliya wanaag u ahay carqaladaynaysaa. Waxay hadda noo dudubinaysa Soomaaliya doorashadii isku raacday oo isdooranaysa ayay ku carqaladaynaysaa. Mawlaaka ha weeye, Kenya waxay reebatay male.